وزيرك وزارة قاشان ديقة حكومة فدرالك سوماليا مدنى عبد القادر محمد نور جامع وويليو تليها عيدا كرولك حوق الدالك سوماليا ايا كورميري حرادة جنرال داود ايقو تدسي ديدي تمنات كوماندوسك حوق الدالك سوماليا ايا غرغر وزيرك الدفاع ايا تليها رولك حوق الدالك ايا سو كورميري قيباها كالدوبان اي حرادة اي كوبانتاي وحان اي كولان اسحق وريسي عالا قاتين اسراكيشا كوماندوسك حوق الدالك سوماليا ايا غرغر intaasii kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka dhulka xogga dalka general Maxamed Taliil Biixi waxay askarta commandoska xogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor kula dardaarmeen in ay u diyaar garoobaan howlgalada dalka lagu xoreenayo maleeshiyaadka nabadiidka al shabaab ugu horeen waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xogga dalka Soomaaliyeed general Maxamed Taliil Biixi cadawgaasu waxa iska celin kara qof u tababaran oo sida habeenkii loo dagaalamo u tababaran sida maalintii loo dagaalamo u tababaran qof noocaas ah iska celin kara ciidamada gorgor iyo ciidamada kale xoogga dalka Soomaalida waa idin ku siisimayaan laakiin niman kale raba inay cirib tiraan waa adinka waxaan rabnaa insha allahu wasiirku inuu ka shaqo u shaqo tago baahidooda waxa ka dhiman waa soo qoreynaa sidii loo dhamaystiri lahaa oo ugu muhiimsan tahay hubkii ay ku dagaalami lahaayeen wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay askarta iyo saraakiisha kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor in ay u diyaar garoobaan sidii dalka ay kaga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka qawaarita ee Al-Shabaab sidaad la socotiin dalku wuxuu ku jiraa dagaal dagaalkaasna waxaa laf dhabar u ah oo xaqiiqdii hoggaaminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwiisa isbeshalka ah ee gorgor iyo danab awalkii hore magacyo kala duwan baa lasugu wici jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxba laga sheegi jiray inaysan keliguuda dagaalami karin inaysan keliguuda isku filnayn inaysan keliguuda guulo waaweyn aysan keeni karin laakiin waxaas oo dhan waxaa beeniyay oo waa been yiri ciidamada gorgor iyo danab iyo ciidamada guutooyinka ku sugan oo xaqiiqdii dagaaladii muddada hadda saddexda bilood ah joogtada loogu jiray xashar aad iyo aad lama ilaabaan u ah u dhigay cadowga khawaarijta ah ee la magac baxay Al-Shabaab waxaan idinkaga mahadcelinaynaa guulaha soo hoyseen waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aad sharafkooda iyo karamkooda aad u dhowrteen intii nooga shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ka aqbalo intii dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaawacooda ha bogsiiyo laakiin waxaad ogaanaysiin qofna meel cidla noogama baxay dalkan anagaa iska leh diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo soo dejiyeyna mas-uuliyadda ka saaran inaan ka difaacno cadowga hororka ah ee raba inuu ka beesheego anagaa lana ka rabaa ciideena iyo calankeenana anagaa lana ka rabaa inaan ka difaacno cadowgaas hororka mas-uuliyadda koowaadna idinkaa qaadayo dareeskan iyo calankan markaad garabka saarateen ayaad qaadeen waajibaadi culculus oo kuwii hore loo soo maray ka culculus ayaa noo yaal cadowgii weli waa jira waa taagay faanoole fari kama qodno weli shaqadii way noo dhamaantay waxaan iskula dardaarmaynaa samir waxaan iskula dardaarmaynaa adkaysi waxaan iskula dardaarmaynaa in aan la hilmaamin ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa dadka difaacaya inaan anagana guud ahaan dalka waxaa ka soconaya howlgallo dalka looga xoreynayo kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab howlgalladaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay deegaano badan oo argagixisada dadka shacabka ku dhibaateen jireen kaga saareen